حكومة فرديت كاسكون مجاعودي دان قرن رئيس الوزراء حمزة عبد البر وحيكون جول الرئيس طي هرجلين تبلن قادية دي يقرشياشي على وصلنا كهر برلمان كصهر دجان ورصحافات كديب كلما إن مدة والسعودية حبنا بدنا وكثر سنة لبضت قلة برلمان كصوماليا يا وحي هوست كحريقين للجاري حلقي سبنا باللاصح لها هنان كاسكون ميلن كتاب قلة هذا فلنتا أما حكومة يحير جدينتا أو أهل بدت قلة برلمان كصوماليا taasoo ay ugu wacnayd gudoonka baarlamaanka oo garan waayay shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in la xisaabtamo xukuumadda la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dawlad dhiska Soomaaliya taas oo bedelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasadii arrimaha dibadda waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa laga talagelin garyaqaanka guud kuwaas oo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan waxaa la baabiyay ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya waxaana cadawga loo loogay saraakiil geesiyaal ah taas oo Soomaalida oo dhan ay marqaati ka tahay sida ay dayacaad ay ku dhinteen cadawguna ay ku dileen waxa ciidanka Hormuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn hab dagaaleedka kooxda qawaarijta ee ku dhufo ka dhaqaaqda kuwaas oo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayeynta ciidanka kaliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa waxa la bilixaadsaday musuqmaasuqa hay'adaha dawladda dhexdeeda iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman habdah furan kuwaas oo qabanaya adeegyadii dawladda ay u xil saarnayd iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaar ah oo saaxiib la ah madaxda sare ee dawladda federaalka Soomaaliya waxa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud tiyo xitaa aan laga maarmi waayay in la qaato ama dadka laga saaro xawaalo ay ku asnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh kuwaas oo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda bulshadooda kana qayb ahaa difaaca dalka xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday dan qaran ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay laba sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen waxaana hay'adda fulinta ay horistaa ku samaysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale waxaana ugu dambeysay Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan madaxa midowga Afrika taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya balse ay si cad uga hor yimaadeen hay'adda fulinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran kaas oo qodobkiisa ugu horeeyay ee doorashada la xiriira uu dhigayay in doorashada dawladaha hoose ee dalka la qabto 7 Juun 2024 taas oo haba yaraatay in ay dhacdo iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan gudoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeer hoosaadka u yaala baarlamaanka oo aanay isku dayin sidii hore u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsabay u socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si waajibaadkiisa u guto waxaan hadalka intiisa kale iyo qudbadii madaxweynaha ku saabsan aan u dhaafayaa xildhibaanada kale ee gadaashayda taagan si ay u sakan gareeyaan soo dhawaad internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah